mararka qaarkood ayaa waxaad maqlaysaa macluumaad aad isdhexdid ama been tahay oo aad rumaysan weydid. Waa kuwan leh arrimood oo yaab leh laakiin run ah. Lafdhabarta ayaa waxay ka bilaabataa qoorta. Dadka ayaa waxay qoorta ku leeyihiin 7 lafood. Haddaba intee lafood ayuu gerigu ku leeyahay qoortiisa aadka u dheer? Imise lafood ayuu jiirku ama dooligu ku leeyahay qoortiisa aadka u yar? Waxaa la ogaaday in dadka geriga iyo jiirkaba ay 7 lafood ku leeyihiin qoortooda. Iyaga kaliya maahan xayawaanada naasleyda afka qalaadna loo yaqaan maamaliska ama sadiyaadka. Kulligood lafaha ay qoorta ku leeyihiin waa 7 lafood. Farqiga kaliya u dhexeeya waa in lafahaasi ay kala waaweyn yihiin. Geriga 7 lafood aad ayay u waaweyn yihiin, halka jiirka ay yihiin 7 lafood oo aad u yaryar. Ma ogtahay in dabka kaca markii wax la gubo, in qiiqa ka dhasha ay ku jiraan biyo? See bay u dhici kartaa in dabka ay biyo ka dhashaan? Dadka dabtidina hubsatid waxaad samaysaa shamac shidan, waxaa korkiisa u dhoweysaa madiibad ama wax macdana. Waxaa muddo kadib arkaysaa biyo dhibca ah oo ku aruuray. Laakiin marka ay dabka ka soo baxayaan, maaha biyo dareeraya ee waa uumi biyood. Dadka kimistariga yaqaan waxa ay ku fasiraan in biyuhu ay ka samaysan yihiin 2 hydrogen iyo oxygen. Hydrogenkaas iyo oxygenkaas ay yihiin 2 shay oo aan laga waayin waxyaalaha gubanaya iyo hawada ku xeeran. Sidaa darteed, waxyaalaha gubta ay dhaliyaan uumiga biyaha. Xataa qiiqa gaarigu gadaalka sii daayo waxaa ku jira uumigaas biyaha. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Martin Jones, indhola'aan ayaa ku dhacday markii uu shil galay. 10 sano ayuu indhola'aa, dhakhaatiirta ayaa qaliin ku samaysay. Qaliinkaas ayaa yaab ahaa sababtoo ah isha qaybta cad ayaa waxaa lagu bedelay ilkihiisa mid ka mid ah. Gowsihiisi mid ka mid ah intii lasoo saaray ayay dhakhaatiirtu ku tallaashay meeshii indhihiisa ahayd. Ninkaas ayaa araggiisii u soo laabtay. Bisadaha ayaa waxay leeyihiin awood cajiiba, si kasta oo meel sare looga soo tuuro lugaheeda ayay ku istaagtaa. Xataa iyada oo foorarta ama gadaalgadaal u jeeda meel sare laga soo tuuro, intay iskala wareejiso ayay lugaheeda dhulka uga soo hormarayaan. Xayawaanada kale dhabardhabar ayay dhulka ugu dhacaan haddii saas lagu sameeyo. Haddii shimbirta baalkeeda iyo 1 kiilo oo bir ah meel sare laga soo wada tuuro, keebaa dhulka hor imaanaya? Jawaabtu waa birta. Sababtu waa maxay? Saynisyahanada ayaa waxay ku fasiraan hawada ayaa baalka celisa. Haddaysan hawadu jiri lahayn, baalka shimbirta iyo kiiladaas birta iskumar ayay dhulka taaban lahaayeen. Waxaa saas tijaabiyey cilmibixiyeenadii Mareykanka ee dayaxa tagay, wayna xaqiijiyeen. Sababtoo ah dayaxu hawo badan ma leh, baalkii shimbirta iyo dhagaheena iskumar ayay taabteen dhulka. Maadaama aan dayaxa ka hadlayno, haddii aan dayaxa ku noolaan lahayn, dhulku waxa uu noogu iftiimi lahaa sida dayaxa oo kale. Sida la ogyahay, iftiinka qorraxda iyo iftiinka dayaxu isku mid maaha. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay oo kala soocay labadooda iftiin. Iftiinka qorraxda waxa uu ku tilmaamay diyaa, iftiinka dayaxana nuur. Ash-shamsu diyaa'an wal-qamara nuura. Waa waxa keenay in dayaxu uusan bisha oo dhan wada iftiimayn, oo qayb ka mida madowda ay qayb kalena ay iftiimayso, halka ay qorraxdu maalin walba cadceedeedu iftiinto. Haddaba iftiinka dayaxu waa iftiinka qorraxda oo dayaxa ku dhacay oo aan annagu isheenna ku aragnay. Haddii aan markaa dayaxa ku noolaan lahayn, dhulka ayaa saasoo kale u iftiimi lahaa goorta ay cadceedda qorraxdu ku dhacdo. Waana waxa keenay inaan aragno kawaakibta ama planetiska kale, sida Mars ama Mariikh, iyaga oo xidigo u eg. Xidigo maahay waa kawaakib ama balaantis iftiinka qorraxdu ku dhacday markaas aan annagu isheenna ku aragnay.